بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعانو وناكسان إذي لهانتين بداعو وضيال كسو دواد وردير ميديا قضب كاني وحاي نوكو ياغي دونا رين اوغو باها وكتاگن عاسمة دولة ديگان كسو مالي دا مغالي دا جيجيجا كدي ماركي هالك عاسي عايز كسو شرحين وغيران شان مشرح وكسو تيدا قومية دا محارة دا يكونو المغالي دا جيجيجا عدابا وحاي سويدين مودان اول هرب ويتوغي تيرين محارة داني كونو المغالي دا جيجيجا mana aysan haweysan jirin inay helaan matala siyaasadeed oo dowlad deegaanka Soomaalida haatan maxaa ku soo beegay inay awoodan la soo baxaan isla markaasina ay isu soo sharaxeen una haweysteen in baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida ay ka mid noqdaan hadii baa dhacday inay ka mid noqdaan oo ay si uun uga mid noqdaan maxaa lagu fahamsiin doonaa ama lagu wada hadli doonaa maadaama sharciga Itoobiya ee dowlad deegaanada ku wajahan oo dhigayo in qoomiyad waliba ay isku maamusho luqadeeda baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida ma dhici doontaa inuu amxaari u guuro oo halkaasii amxaariga ay noqoto luqada koobaad oo laga qudbadeeyo baarlamaanka marka intaasii laga yimaado xagee ka heleen tasiilaadkan iyo inay dhiranaantan ay isu soo sharaxaan baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalidu qoomiyadda amxaarada ee ku nool magaalada Jigjiga waxaad wada ogtihiin in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ay aad isugu dhow yihiin iskuna fiican yihiin qoomiyaddan ee amxaarada isla markaasina uu kaniisad xaflad kasta aan idhaahdo oo kaniisadaha dalka Itoobiya ka dhacaysa looga yeero oo looga casuumo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uuna caan ku yahay inuu aad u difaaco kaniisadaha amxaarada ee ku yaala dowlad deegaanka Soomaalida madaxweyne Mustafa Maxamed Cagtar oo si weyn ay isugu fiican yihiin qoomiyadda amxaaradu wuxuu siiyey naas nuujin badan iyo tasiilaad badan oo aysan horey u heli jirin taasi oo sababtay in haatan ay haweystaan kuraasta baarlamaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida marka laga yimaado dowlad deegaanka Soomaalida waa sidee dowlad deegaanada kale ee dalka Itoobiya ma qoomiyadda amxaarada saameyn ma ku leedahay qoomiyadda Oromada iyo deegaanka Oromada mana ku leedahay xildhibaano qoomiyadda Oromadu saameyn ma ku leedahay amxaarada ma ku leedahay xildhibaano su'aalaha jawaabahaasi waxay noqonayaan maya ee qoomiyadda Soomaalida iyo dhulka Soomaalida uu weeye waxa la leeyahay saamigeeda la wada leeyahay haddii ay dhab noqoto musharaxnimadii hadda wayba qaateen warqadihii qoomiyaddan amxaarada ee ku nool magaalada Jigjiga haddii ay dhab noqoto inay soo baxeen waxay si dhab ah ay hoosta uga xariiqayaan in dowlad deegaanka Soomaalida qayb muhiim ah ay haatan ka degaan isla markaasina leeyihiin waa dhabarjab iyo qoomamo iyo ciil in dowlad deegaanka Soomaalida maanta ay amxaaro matalaad ka hesho halka aan laga ogolayn hal shaqsi oo shaqaale hoosaada oo Soomaali ah inuu qoomiyadda amxaarada deegaankeeda ka soo shaqeeyo horey ayaan barnaamijyo uga sameynay qaabka loola dhaqmo qoomiyadda Soomaalida ee shaqooyinka u doonta qoomiyadaha kale ee dalka Itoobiya waxaa xusid mudan in qoomiyadda Soomaalida xitaa aan darawal gaariga steeringka haya looga ogolayn deegaanka amxaarada halka dowlad deegaanka Soomaalidana lagu loolamayo kuraastii baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo matalaadii shacabka si kastaba ha noqotee madaxweyne Mustafa Cumar ayaa waxa uu siiyey tasiilaad badan oo qoomiyaddan amxaaradu ay ku haweysatay maanta inay isu soo sharaxdo dowlad deegaanka Soomaalida kuraastiisa baarlamaanka isaga ayaana wixii mas-uuliyadda ee ka yimaada dusha saaranaya walow oo uu yahay shaqsi ay dowladda Itoobiya u soo magacaabatay dowlad deegaanka Soomaalida qasabna lagu keenay rabitaanka shacabka iyo doorashada uusan ku imanin iyadoo la og yahay in madaxweyne Mustafa Cumar iyo ragga la midka ah ay dowladda Itoobiya soo caleema saarato ay soo ku soo doorato iyada shuruudo u gaara marka intaasi aan uga imaano arrimahaasi waxaa qoomiyaddan amxaarada ee haatan is soo sharaxday xog badan inooga haya wariye Jamaal Galad oo inoo sharaxi doona balqaabka ay kala yihiin meelaha ay ka sharaxan yihiin qaabka amxaaradu ay u soo degtay dowlad deegaanada ay degayso iyo magaalooyinka ay rabto inay la wareegto iyo arrimo fara badan oo ku saabsan xogta musharaxiintan amxaarada ee ka taagan magaalada Jigjiga waxaan idin kala dhexbaxayaa wariye Jaamac Galad ee daawasho wanaagsan kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotay meel kasta oo joogtaanba soo dhawaada ayaan idin leeyahay kuna soo dhawaada warbixin kooban oo aanu ku soo qaadanayno
sida aynu ognahay amaba indhowaale aad nagala socoteen waxaa jira doorashooyin ka socda dalka Itoobiya iyo deegaanka Soomaalida halkaasi oo doorashada sida la sheegay la filayo in loo dareero bisha Juun ee inagu soo foolashanteeda hadii uusan Ilaahay maaha dhihin doorashadan iyo waliba ahwaasheeda ama qaabka ay u dhacayso iyo maaragtay to geedi socodka doorashadaba waa wax hadda bilow ah oo waxa bilowday hadda bixinta kaararkii amaba waraaqihii aqoonsiga ee musharaxnimada xildhibaanada u tartamaya golayaasha kala duwan ee deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka ayaa hadda bixintoodii ay bilaabatay marar kala duwan waxaanu ka hadalay ama aanu in badan soo gudbinaynay oo aan idinla wadaagaynay qoomiyadda axmaarada dadaalka xoog gale ee ay maaragtay ku soo gelaysay gudaha deegaanka Soomaalida ayna ku doonaysay in deegaanka Soomaalida ay saameyn ku yeelato waxaanu arkaynay xusas kala duwan oo magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida ay ku qabsadeen xusaskaasi oo ahaa xusas diimeed ma jirin meel kale oo sida Jigjiga looga xusay amaba looga dabaaldegay amaba saameynta iyo weynanka iyo sida maaragtay to la isugu soo baxay ma jirin meel kale oo la isugu soo baxay waxaynu ka hadalay oo aan marar kala duwan idiin soo gudbinay qaabka ay magaalada ku soo galaan falsafada ay isticmaalaan istaageerida iyaga dhexdooda ah macluumaad kala duwan iyo qorshayaal ay degsadeen oo mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fogba ay maaragtay ugu tala galeen oo ay isticmaalayeen iyada oo marka arrimahaasi oo dhan ay ahaayeen kuwa la wada arko haddana waxaa jira inta badan lagama qabin ama lama aaminsanayn sida ugu fudud ama sida ugu dhaqsaha badan tallaabada hadda ay u qaadeen inay u qaadi doonaan oo waxay ahayd ama la filayay oo layslahaa waxay samayn doonaan xoogaa yar dib u dhig bay samaynayaan oo awooddooda iyo waxooda isla markaba ma soo maaragtaayto ma muujinayaan laakiin hadda waxaan jeclahay inaan idinla wadaago arrin qof kasta oo Soomaali ah la yaab ku noqotay arrin aan meel kale oo dalka Itoobiya iyo deegaamada uu gumaysta meel kale oo ka dhacda ama ka dhacaysa ayna jirin balse deegaanka Soomaalida gaar u ah arrin muujinaysa awoodda iyo indha adayga iyo maxaan ku idhaahdaayeto qaabka ay axmaaro wax u doonayso arrin muujinaysa sida dadkii Soomaaliyeed ay u noqdeen kuwo dulloobay oo deegaankoodii iyaga oo taagtaagan laga maaragtaayto meerinayo arrin qof kasta oo fiiriya mustaqbalka dhow meesha ay ku dambayn doonto aan mugdi marnaba ka gelaynin arrin qof kasta marka uu dhuuxo ee uu si dhab ah ugu kuurgala muujinaysa meesha loo socdo meesha maanta Soomaaliyu joogto iyo berrito waxa ay noqon doonto arrintaasi waxa ay tahay iyada oo lagu guda jiro ololihii doorashada ayaa waxaa soo baxday maxaan ku idhaahdaayto iyada oo lagu guda jiro bixinta waraaqaha musharaxnimada ayaa waxaa soo baxday in dad axmaara oo ilaa iyo 5 qof gaadhaya in ay qaateen xaggey ka qaateen waxay ka qaateen magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida waxaan hadda xogteeda haynaa ilaa iyo 5 qof oo ugu yaraan 3 ay dumar tahay sida xogta aan ku helayno maxaan ku idhaahdaayto in ay ka sharaxan yihiin magaalada Jigjiga 5taasi qof 3 ka mid ah waa la arkay waraaqahooda wayna soo baxeen oo waxay dhex yaacayaan warbaahinta kala duwan waxaa isugu hambalyeynaya axmaarada ugu yaraan 2 ka mid ah halkan ayaa lagu hayaa amaba halkan ayaan hadda anigu ku hayaa waanan jeclahay in aan idinla wadaago labadani maxaan ku idhaahdaayto qof ka mid ah musharaxiinta kasoo jeeda
deegaank musharaxiinta axmaarada ah ee ka tartamaya magaalada jigjiga ee doonaya in ay dowladda deegaanka soomaalida ku matalaan baarlamaankiisa qoomiyadda axmaarada, halka qofka soomaaliga ah aan loo ogolayn ama ayna suuragal ahayn bal iska daa in uu ku noolaado amaba in uu ku ganacsado amaba in uu siyaasadeeda iyo arrimaheeda galo amaba shaqaale uu ka noqdo. Haddambayse waxaan suuragal ahayn oo aan marnaba caqliga gelaynin xitaa qofka soomaaliga ah sabab la'aan in uu ugu hoydo magaalo ka mid a deegaanka axmaarada. Halkan ayaaman filayaa inaan idinkula wadaagnay muwaadin soomaaliya oo shaqo u tegey dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ay u geysay amaba ay shaqo maaragtay ugu dirtay deegaanka axmaarada oo laga soo masaafuriyey. Arrintaasi marka soomaalidiina sidaa loola dhaqmayo, iyagii deegaankoodiina waxa aynu arkayno ay maanta yihiin axmaaro ka sharaxan oo maxaan ku idhaahdaa diyaar u ah in ay soomaalida hoggaanka u qabato oo ay talada deegaanka soomaalidu maanta iyaga la wareegaan. Arrintani kama dhacdo meel kale oo ka mid a dalka Itoobiya, haba ka yaabin. Waxa keliya ee ay ka dhacdo ee ay ka suurowdahay waa deegaanka soomaalida. Waxba yaanan maaragtay sii fogaanin, bal hadda aan labada hadda qof ee dumarka ah ee aan hayo aan idinla wadaago. Tani waa mid ka mid a gabdhaha ama islaamaha ka sharaxan magaalada jigjiga ee xarunta deegaanka soomaalida, magaceedana waxaa lagu magacaabaa amaba loogu yeedhaa oo magaceeda la yidhaahdaa santaan. Waa midda koowaad aan soo qaato. Midda koowaad waxaa la yidhaahdaa Yananesh Amanu Mulatu. Yananesh Amanu Mulatu waa midda hadda sawirkeedu uu idin hor yaallo. Waxay ka soo jeedaa qoomiyadda axmaarada. Waxay ka sharaxan tahay xisbiga ugu xajirsan qoomiyadda axmaarada kana mida axzaabta waaweyn ee hadda dalka Itoobiya ka jira. Waxaa lagu magacaabaa xisbigan Azema. Waxaa lagu magacaabaa xisbigan Azema ayaa lagu magacaabaa. Gabadhan Yananesh ayaa la yidhaahdaa, waxa ay sheegatay amaba ay ku doodaysaa amaba ay maaragtay ay caddaynaysaa inay tahay gabadh reer Jigjiga ah ku dhalatay magaalada Jigjiga xarunta dowladda deegaanka soomaalida gobolka Faafan Somali Region ay ka taagan tahay, inay tahay musharax doonaya inay maxaan ku idhaahdaa hoggaanka u qabata deegaanka soomaalida halkaasi maaragtay uu yahay dalkeeda iyo deegaankeeda. Mid kale ayaan iyadana jeclahay bal hadda in aan idinla wadaago oo aan iyadana idin tuso waa middan oo iyaduna ka mid a musharaxiinta magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka soomaalida ka tartamaya. Waxaa haweenaydana magaceeda lagu magacaabaa oo la yidhaahdaa Santayahu maxaan ku idhahda Taglabacho. Santayu Taglabacho ayaa la yidhahdaa. Hayla yaabina magacyada maxaan ku idhahdaa waa si kale inay yihiin baa laga yaaba, laakiin waxaan u qaadanaynaa inay tahay Santayu Taglabacho ayaa la yidhaahdaa. Iyaduna waxay ka taagan tahay oo ka sharaxan tahay magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka soomaalida. Waxaa isna jira oo qaatay warqadii musharaxnimada mid nin ah ayaa isaguna qaatay. Marka bal hadda aan kasoo gudbo oo aan maaragtay usoo dhaadhaco ujeedada iyo maaragtay muhiimadda barnaamijkan. Sida aynu wada ogsoonahay, Itoobiya lama wada laha. Itoobiya waxay leedahay dastuur iyo nidaam u yaala. Haddii la rabo yaan laguba dhaqmin oo aan si dhab ah loogu dhaqmin, balse waxaa jira nidaam u yaala oo ciddii ku dooda ama ku dagaalanta ama ku maaragtay xarbida ama isticmaasha ay adag tahay in sida la doono laga yeelo. Waxaynu ogsoonahay dastuurkaasi dalka Itoobiya ka jira waxa uu dhigayo iyo waxa uu xadaynayo iyo sida qoomiyadaha Itoobiya uu u kala saarayo. Qoomiyadaha Itoobiya dastuurkaasi ay ku wada joogaan ee ay Itoobiya maanta Itoobiya ku tahay waxa uu dhigayaa in Itoobiya ay tahay federalism ku dhisan qoomiyado ethnic wax la yidhaahdo, oo qoomiyad waliba ay leedahay deegaankeeda. Deegaankeeda qoomiyaddaasi qoomiyadaha kale way ku noolaan karaan oo way degi karaan, laakiin
kama shaqayn karaan shaqooyinka dawladda ilaa iyo inta yani laga waayayo qof deegaankaasi u dhashay oo shaqada qabta waa dastuuri weeyaan aan deegaanka dadkiisu waxay xaq u leeyihiin inay luqadooda isku maamulaan inay iyagu hay'adaha dawladda maamulaan deegaankooda inay maamushaan xafiisyada dawladda ee heer federaal kuwa heer federaal sida telecommunicationka waxa la yiraahdo boostada iyo isgaarsiinta power haylka ama maaragtay power lightka ama waxan iyo quwadda korontada waxyaalaha noocaasa shirkadda Ethiopian Airlineska waa yacni hay-ado ay dawladda Ethiopia leedahay dhammaan hay-adahaas ay dawladda Ethiopia leedahay kama jiraan deegaamada laakiin iyaga oo dawladda federaalkii ay maamulayso ayay joogaan deegaamada okay deegaanka Soomaalida hay-adahaasi qof ka shaqeeya male airborka magaalada Jigjiga ee xarunta dawladda deegaanka Soomaalida Soomaalidu waxay ku leedahay oo keliya magaca oo ah Gradwell Wall Soomaalidu garoonka diyaaradaha magaalada Jigjiga waxay ku leedahay oo keliya waa magaca waxa maamula waxa mas'uulka ka ah waxa ka xamaala waxa cawska gura waxa diyaaradaha haga dhammaantood waa axmaaro iyo wax lamida okay shirkadan la yiraahdo maxaanku power lightka ama quwadda korontada iyadana sidoo kale waxaan ayaan dhexdaasa maqlayay qof Soomaaliya ayaa mar la keenay oo maamulka loo dhiibay markii qofkii Soomaaliga ahaa maamulka loo dhiibay dee wacdarihii Jigjiga ka dhacay waa la ogaa oo waxaa dhacday in maxaanku yiraahday korontadii magaalada laga damiyo markii la doono meesha ugu fiican markay marayso in la damiyo in salaadaha xilliga salaadaha markii salaad walba la galayo in laydka la damiyo oo salaadii jimcaha in laydka la damiyo oo aanay jiraynin masaajidii maxaanku yiraahdayto mid adimi kara ama mid laga khudbayn karo 24ka saac ee kale ee magaalada u maaragtayto kaniisaduhu waa qayliyayaan oo waa dhawaaqayaan kuwana markii la gaaro xilliga aadaanka 15ka daqiiqo ee aadaanka masaajidda ay maaratay oo ka socdo korontada waa la daminayaa 5 daqiiqo ka hor baa la daminayaa 15kii daqiiqo ee aadaanka iyo 5 daqiiqo oo ka dambeysa adigu ugu badnaan 30 minute ama 25 minute bay maqnaanaysaa korontadu markii la ogaado aadaankii inuu baxay baa dib loo soo deynayaa korontadii waxay ahayd ku xumeyn lagu xumeynayo muwaadinka Soomaaliga ee meeshaasi loo dhiibay waxaynu ogeyn cunsuriyadii iyo dhibaatadii shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines ay kula kacday wiilal Soomaaliyeed oo darajo sare ku baasay oo imtixaan u galay in looga soo ceyriyay shirkadda oo la diiday in la qaato keliya inay yihiin Soomaali aysan xaqna u lahayn in ay ka mid noqdaan shaqaalaha shirkadda Ethiopian Airlines waxaynu kala ogsoonahay inayna dawladda federaalka ah ee dalka Ethiopia kulahayn wax saameyn haba yaraatee wasaaradaha ay Soomaalidu wasiirada ka tahayna aan maartaayto ayna shaqaalaysiin karin muwaadiniin Soomaali ah bal iska daa wasaaradaha kale ee ay dadka kale ka yihiin maxaanku yiraahdayto wasiirada ee iyada oo intaasi oo dhan oo dhibaato ah ay Soomaalidu ku qabtay hay'adaha kala duwan ee dawladda federaalka ah kuwa jooga gudaha deegaanka Soomaalida iyo kuwa jooga maxaanku yiraahdayto dalka Ethiopia intiisa kaleba ayaa maanta Jigjiga xisbigii Azema ee cunsuriga ahaa ee qoomiyadda axmaaradu oo musharaxiin maaragtayto axmaara ah uu ka soo sharaxay taasi oo muujinaysa Jigjiga inay tahay magaalo la wada leeyahay qabridahar inay tahay magaalo la wada leeyahay dhagaxbuur inay tahay magaalo la wada leeyahay goday inay tahay magaalo la wada leeyahay mooyaale iyada waaba la qaatay oo oroma qaadatay oo maabkii deegaanka Soomaalida waaba laga saaray maxaanku yiraahdayto diri dhabe iyadana sidoo kale ma dhaweyn markii saaxada Soomaalida ay ka baxday iyada oo intaasi oo dib ah iyo intaasi oo waxyeelo ah ay ina haysato haddana Soomaalidu ma isweydiinaysaa ama Soomaalidu suuragal ma tahay inay isweydiyaan waay ay waxani u dhacayaan maxay tahay sababta waxani ay u dhacayaan ma inaga isugu wacan oo ka shacabka Soomaali ahaan ayaa isugu wacan ma maamulka ayaa inoogu wacan see waxani ku dhacayaan maxay tahay yaa sabab u ah waa su'aalaha ay tahay in la isweydiiyo yacni adiga oo maqan dalkaaga in la qaato qiil baad u helaysaa waxaad leedahay waan maqnaa adiga oo xanuunsan oo jiran in la qaato hantidaada waa qiil baad u helaysaa waxaad leedahay de bini aadan baan ahay oo waan xanuunsanaa
adiga oo maxaan ku idhaahdaayo toxiran ama lagu dilayo ama dagaalamaya ama harjadaya in dhulkaaga ama hantidaada la qaato, iyana waa macne oo qof dagaalamayay baad ahayd. War maanta waxa aynu ku sugannahay maxay tahay? Shacabka Soomaaliyeed ma isweydiiyey dariiqa waxaa Soomaalidu ayna mari karin oo aysan xaq u lahayn ama awaysan awoodin inay marto inta u dhaxaysa Harar iyo Diridhabe? Harar iyo Diridhabe ayaa Soomaalida aysan mari karin oo jidkii inta laga leexiyay la yiri jid deegaanka Soomaalida dhexmara oo halkaa ka toobiyeeyo oo maxaan ku dhahdaayto Fayaanbiira iyo inta reera Muskood sii maro aan halkaa Diridhabaha laga geliyo la yiri markii yacni jidkii meeshan ahaa ay noqotay in Soomaalida maalin walba lagu qasho. Dadka Soomaaliyeed see wax u jiraan? Dhibaatadani xaggay inagaga imaanaysaa? Ma aha suuragal, ma aha macquulna, ma aha maalin walba inaan eed la daba taagnaano maamulka oo aynu ogsoonahay waxa ay yihiin. Haddaan Shalay Cabdi Ilaahay la eedaynayay, haddii maanta Mustafa la eedaynayo, berrina maka ka dambeeyaa la eedayn doonaa? Ma waxaynu noqonaynaa oo keliya innagu kuwa uun eed u jooga? Miyaynan wax uun haba yaraate eh? May suuragal miyayna ahayn qof nool oo Soomaali ahay inta jigjiga dhexdeeda istaago inuu yidhaahdo war waxaan ma aqbalayno? Hal qof ah oo Soomaali ah inuu yidhaahdo war waxaan suuragal ma aha inuu yidhaahdo, maxay ku dhici weyday? Dadku soo dad nool oo Ilaahay abuurtay oo bini aadana ma aha. Dadkan lagu dul socdo xaafad shanaad iyo xaafad lixaad waa magac kale looga yaqaanaa oo aan necbahay meeshaas, yacni halkaas in maaragtaayto maanta la yidhaahdo intaasoo axmaar baa iska soo sharaxayso oo qof Soomaali xitaa iskama sharixi karo oo iyagaa ku tartamaya in la yidhaahdo, haddana maxaan ku idhaahdaayto Soomaalidii indhaha uun laga dhowro oo la yidhaahdo hoognaga ba'anaya jigjiga axmaara iska sharaxday uun in la yidhaahdo, waa wax yacni maaragtay baan ma garanayo masiibadani meeshay ka timid. Dad nool oo socda oo la arkayo oo cagahoodii ku socda oo hadlayo oo cid ka hadal badan aysan jirin oo wax cunayo oo cid ka cunta badan aysan jirin oo wax arkayo oo cid ka aragti badan aysan jirin oo hadal maarata cid walba ka maqli og oo haddii hoos loo hadlo maxaan ku dhahdaayto wax maqlaya oo haddana iyaga oo taagan hantidoodii la qaadanayo oo aan hadlaynin oo aan maxaan ku idhaahdaayto xitaa qalbiga ka nacaynin oo wax walba ku qanacsan, anigu ma garanayo dadka deegaanka Soomaalida ku nool yacni maaragtay wax ay yihiin, ilaa iyo hadda ma fahmin. Runtii waa wax laga maaragtaayto laga waa masiibo weeyaan bini aadan. Qof maanta soo galay oo aan todoba beriba joogin magaalada Jigjiga inta warqada soo qaato inuu yidhaahdo Jigjigaan ku dhashay gobolka faafan degmada Jigjiga yaan ku dhashay ku waxbartay ku caqliyay ka sharaxnahay maanta doonayaa inaan xukumo, nolol way ku noolaan kartaa? Sababto ah xoog baa nalagu haystaa, xaq uma leeyihin maxaan ku dhahdaayto inaan jaangoyno cidda deegaankana ku noolaanaysa iyo cidda maaragtaayto aan ku noolaanaynin. Waxaynu maaragtaayto ku khasbanahay waxa dastuurka xunka ahee dulliga ah uu inoo ogol yahay inaan raadsano in intiina laynoo diido iyadoo aanay jirin si sharciya oo lagugu diidayo ama awood lagugu diidayo inaad adigu iska qaado, masiibo ka weyn ma jirto. Shacabka axmaaradu iyagaa diiday deegaankooda qof kale oo Itoobiyaanu inuu ku noolaado, bal iska daa in uu ka shaqaysto amaba uu iska sharaxo ama uu dukaamo iyo maxaan ku dhahdaayto ka furto amaba uu ka samaysto ganacsi inuu ku noolaado oo uu dhex socdo, yay diideen shacabka axmaaradu. Kadaalika oromadu iyagaa diiday qof kale oo Itoobiyaana deegaankooda inuu ku noolaado, bal iska daa in uu ka ganacsado ama ka shaqaysto ama uu shirkada ka furte. Dadka shacabka Binishaangul Gumus iyagaa diiday qof kale oo Itoobiyaana deegaankooda inuu ku noolaado, bal iska daa inuu ka shaqaysto ama uu ka ganacsado amaba uu siyaasad damac ka gala. Shacabka Koonfureed, shucuubta Koonfureed waxa la yidhaahdo sidoo kale, Canfar sidoo kale, maxay ku dhacday shirkad la wada leeyahay lugtanay ninba marku qaad inay noqoto Shalay Tikreeba inay haystay oo aan u ahayn maxaan ku dhahdaayto addoommo, maantana ma axmaaraan addoommo u noqonaa?
سيه واحد جيران دد كميونا أهين دد بني آذنا أو نور ميين أهين دد أركي واحد كسعود إيتوبيا ميين أهين دد دستور كشاق دالك إيتوبيا أي إيهو ما أنت كوهوس نور يهين وحقون كي يقان سيه كل عكرتا أظن كن نوران كريم بحردار إيو غوندر إيو غوشام إيو محان كولي هلايتو هذا ما إيو جمع إيو أظن كن نوران كريم إيو أسوسا إيو أواسا أظن كن نوران كريم إن تشيقاب محان كولي هلايتو أحمار إسكس وشر حلو وأي ملكية هذا شغلت وعجائب وين وعجائب وين ووحن ما ركت مسكح ذا قف كبن آدم كاهي وسن قادن كرين وحن إذن لا هي مستفى يمامل ملها إد ويفضلن كران ويسهل كران وح بدم بيسود ويسن كران لكن هداد إذن كديدان مستفى هبينكم هنا يبورت بل شعب كريتشك جينتاس كوسو بحان صدح بقول كليا هيدن كبدمتو مركي صدح ذا بقول دمتو حريت باد كون نولانيسان مستفى بورتا وهر فريستا او دها نغا سوبخ ادا احمارده وته مركا اف غاله يا اف مسلم مد بو ايدن كولا هادلي هذيك ر بورتا هبا ادينه وها تيلاهدان مظاهرات يار انت اسوغو سوبخدان ميشن سيدك ادو بخيسن اي هوراي احمار كلوبتا او غوستا انت اسوغو ايماتان وانو ديدنا ديغان كنغا ان احمار اسكا شرحدو انت كليا دهبل idinku markaad hadashaan ninaan hadlin hooyadiiba qadisay baa la yiri lagama yaabana in deegaanka madaxdiisu ay idin hadasho lagama yaabana in maamulka gobolka faafan ay hadlaan lagama yaabana in maamulka magaalada jigjiga ay hadlaan lagama yaabana maamulka degmadu inay hadlaan hadaydan idinku hadlin hadaydan idinku hadlin ma jirto cid idin hadlaysa anigu waxaan la hadlayaa wa shacabka deegaanka Soomaalida gaar ahaan reer Jigjiga reer Goday reer Dhagaxbuur reer Qabri Dahar ee reer Mooyale reer Diridhabe iyada jimba qaatay maxaa ku yahdaayto Mooyale sidoo kale balaaya ku habsatay kuwaasi iyagu waxa uu dhanbay u bateen difaac Mooyane hadda ka hadal kale male boondada Soomaalida in la difaaco haddii ku maqli jirteen dastuurka Soomaaliya ee maxaa ku yahdaayto ee qoondada dumarka hadii laga yani mooyale iyo maxaa ku yiraahdaayto diri dhabe oo kali iyo qoondada Soomaalida in uu loo dagaalamo mooyane ma aha meel gacan ugu jirta Soomaali gacan ugu ma jirto sida daraadeed tuulooyinka yaryar ee jigjiga ay u weyntahay ee weli gacanta Soomaalida wax uun kaga jiraan ee maxaa ku yiraahdaayto haddana loo mindiyalisanayo dadka ku nool waxaan leeyahay warbal ilaahay intaad ka yaabtaan waa dhimanaysaan oo ilaahay baa naftan abuuratay oo markuu doonana qaadiye bal idinka oo isku deeya in aad wax uun muujisaan dareen dadnimo ah inaad maaragtaayto dhimataan isku daya wal arkaysay inuu habeen dhaweeyto ana maxaan ku yiraahdaayto wiilal baa mooyaale la isaga diray kibir iyo aabi wal arkayseen oo goday baa la isaga dilay wiil dhalinyaro ah kibir iyo aabi oo wax dan ah oo laga leeyahay ayna jirin gor kollay waad dhimanaysaan idinka oo macna leh idinka oo bini aadana idinka oo islaam ah idinka oo soomaali ah idinka oo reer jigjiga ah dhinta oo difaacanaya xuquuqda yar ee dastuurka Itoobiya uu idin siiyay anigu idin ma dhahayo wax ka weyn raadiya wixii yaraa ee dastuurkaas xunka ahi uu idin siiyey ee qoomiyad waliba maanta ay ku isagii ku meel marayso bal isku daya inaad difaacataan intaa keliya sameeye ma waxaad ka liidataan gambeella oo gabigooduba maxaan ku yidhaahdaayto milyan iyo wax yara canfar oo milyan iyo wax yara maxaan ku yidhaahdaayto kuwan binishaan gulgumiso 2 milyan aan dhammayn deegaankooda hal qof ah oo Itoobiyaanka kale ah kuma noola qoomiyad waliba wixii ku dhex noolaa way iska soo saartay barqacad bay soo jaftay axmaaradii isku adkaysay maxaa ku yidhaahdaayto meesha la yidhaahdo binishaan gulgumus waad ogeedeen wixii ku dhacay iyagoo nool militarigii Itoobiya ayaa dumarkii iyo leydii maxaa ku yidhaahdaayto binishaan gulgumus ayaa barqacad magaalooyinka ka baxsaday intay meydadkoodii isu keeneen iyagoo boqolaal ah yay gubeen ma idin dhahay anigu wax guba oo tabarteedba malihid ficilkeedna malihidin laakiin bal isku daya idinka oo nool inaad hadashaan ama garanayaa anigu maqabuurahaad ka soo calaacali doontaan maqabuurahaad ka soo dhawaaqi doontaan xaggee goormaad ogaan doontaan inaad jirtaan oo joogtaan oo ilaahay idin abuurtay oo tihiin bini aadan la mida bini aadanka kale
miyayna jigjiga ahayn magaaladii Soomaaliyeed, miyayna jigjiga ahayn caasimadii deegaanka Soomaalida, miyayna jigjiga halbowlaha iyo ubucda shacabka Soomaaliyeed ahayn, ma jigjiga caawa gorgortan geli karta, ma jigjiga caawa xabashi iyo maxaan ku idhaahdaayto qowmiyad kale iyo dabuub xisbooj miyaa la yidhaahdaa ay maanta aniga igula gorgortami karaan oo igula tartami karaan? Say ku dhici kartaa in axmaaro iska soo sharaxda jigjiga? Say suuragal ku tahay in la dhowro la dhaafo? Say suuragal ku noqonaysaa inta la dhowro inaan laga hadlin? Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Runtii waa wax maaragtaayto laga xumaado oo maaragtaayto ay tahay qof kasta oo Soomaaliya in uu maaragtaayto dareenkiisa muujiyo. Soomaalidu waxa weeyaan waa Soomaali way wada tahay, laakiin waxa la yidhi nin walba meesha uu maaragtaayto uu joogo isagay maaragtaayto sugaysaa reer jigjiga, cid gurmad idinku imaanaysa, waxaa idinku dhow araarsi iyo qabri bayax baa idinku dhow, idinma soo socdaan haddaydaan idinku hadlin. Laakiin haddaad hadashaan, Jabuuti baa hadli, Hargeysaa hadli, Muqdishaa hadli, Gaarisaa hadli, Kismaayaa hadli, Beledweynaa hadli, Gaalkacyaa hadli, bal idinku inaad dad tihiin isku daya isku daya. Laakiin markaad aamustaan halkiina unbaa maaragtaayto yaad ku baktiyaysaan maalin walba maxaan ku idhaahdaayto sidii la doona laydinka yeeli. Wallaahi billaahi tallaahi inayna jirin cid cirka inta kasoo daadata idin difaacaysa iyo ciddantiina ka hadlaysa iyo maamul idin difaacaya oo aad leedihiin ma jiro. Idinku xuquuqdiina iyo dantiina iyo dowladnimadiina idinka ayay idinku xidhan tahay. Haddaad qaayibteen gumaysiga Itoobiya oo aad u dulqaadateen rarka, waxaa hubaala in wax uun xuquuqa dastuurku uu idin ogol yahay ee isaga ku dagaalama oo isaga isku daya in aad ku murantaan intaa keliya sameeya. Dhihi mahayo sida oromada yeela, idin odhan maayo sida binishaangul yeela, idin malihi sida magambeela yeela, sida axmaaro iyo canfar yeela idin malihi. War canfaroo gebigeeduba one million aan gaadhin ayaa Soomaalina soo weerareysa dhulka qaadanaysa, axmaarana weerareysa oo rabta inay dhulka qaadato. Gebigeeduba waxaan 800 kun ka badnayn. Marka yani waa cajaa'ib weeyaan. Ummadda markii Ilaahay yani ummaddu isma dulleyso, ummaddan iyadaa isdulleysay, idinkaa isdulleynaya, waraaqaha waa taqaanaa sida Facebook loo soo dhigo oo la yidhaahdo maantana axmaara iska sharaxday jigjiga, naag axmaaraha jigjiga iska sharaxday, waaba kusoo tarxiili marka dambe. Dagaalna maanta ma socdo oo Hargeysana laydinka qaabili maayo, Beledweynana laydinka qaabili maayo. Maxaan ku idhaahdaayto meel kale oo qaxootigii Kenyana waaba la xidhayaa. Meeshaad aadi lahaydeen idinka unbaa og. Ma haddaad deegaankiina iyo dhulkiina aad difaacan weydaan, adduunka meeshaad ka aadi lahaydeen eed kaga noolaan lahaydeen mooji anugu kareemeeya inaad u qixi doontaan, iyo dhulka barafkali iyo Siberia inaad aadi doontaan ma ogi. Laakiin meel dambe oo bariga Afrika aad kaga joogaysaan ama aad kaga noolaanaysaan ma jirto, sababtoo ah meel waliba markaad dhibban tahay dhulkaaga cadow kugu dilayo waa lagu soo dhoweyn karaa, bini aadamnimaa lagugu soo dhoweyn karaa. Laakiin maxaan ku idhaahdaayto Brian dabada igama wado, waa la soo tarxiilay oo axmaara jigjiga iga soo tarxiishay ee Hargeysa iyo Boora maan rabaa inaan ku noolaado. Cid ka aqbalaysa ma jirto, cid aad sicir barar iyo ula tegaysa qashin ma jirto. Haddaad deegaankiina iyo dadkiina aad difaacan weydaan, meel kasta waad joogtaan baa khiyaarta iyo saaxiibada sida tooska noola socdaa iyo kuwa sida dadban noola socdaba, waxaan leeyahay malaa'igay haadin salaanto, waxaan ka yara hadlayay arintaasi runtii dhiilada leh ee ku saabsan maxaan ku idhaahdaayto haween axmaara ah ama dad axmaara ah oo iska sharaxay magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida, sidoo kalena suuragal ay tahay inay iska sharaxaan magaalooyinka kale ee deegaanka Soomaalida. Dhammaantiinba waan idin salaamayaa meel kasta oo joogtaanba, kama gaaro aragtiyihiina. Qaar baa dadba waxay ilaahayeen maaragtay su'aalo ku soo qorayeen, maad ka hadashid gado dadka lagu laynayo oo maxaan ku idhaahdaayto oo u hadashid waa Soomaali, waan u hadlayaa, waa dadkaygii, waa dalkaygii, waan difaacayaa dulmi haddii lagu hayo, mar walbana waan u taaganahay muwaadin kasta ama meel kasta oo Soomaaliyeed inaan ka hadallo. Horeyna waan uga hadallay gadaan ka hadalayna, ka hadalay haddana ka hadlaynaa, markastaan ka hadlaynaa inaan ka hadlo
jigjiga iyo hargeysa iyo gado waa isugu kaymid jabuuti muqdisho kismaayo iyo maxaan ku idhaahdaa ayto xeraal iyo gaalkacyo dhammaantood waa isugu kaymid marka ma garan karo su-aasha gaarka ah sida maaragtaa ayto ay ku imaan karto gado wax gaar ku ah ma fahmid gado dadkeedu way abaaraysan yihiin dhibka ugu badan ee haysta waa abaar ilaahay ha u gargaaro barnaamij baan u qaban doonaa hadduuna ilaahay maaha dheen shacabka soomaaliyeed aan ku dhiirigelinayno iyo dowladda soomaaliyeed iyo maxaan ku idhaahdaa cid kasta oo samafal ah oo ay maaragtaayto wax ka geysan karta marka meel kasta waad joogtaanba waxaan leeyahay wanaagga ka shaqeeya wanaagga ka shaqeeya markii innaga dhexdeenna ay tahay waa sax waa laysjafi markii meel kore laga hadlahayana waa sax ma ha u malaynin intaan ka hadlo jigjiga inaan ka aamuso gado aan ka aamuso oo aan kenya dilayso ama kenya ay dhibaato ku hayso lagama yaabana taa iyada waxa weeyaan qof walba wuxuu yahay unbuu yahay meel kasta waa joogtaanba waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo waana ka xumahay inaan yar maaragtay xoogaa aan cadhahadlo laakiin duruufta keenaysa meel kasta waa joogtaanba waxaan idin leeyahay.